guddidii uu madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan u magacaabay kasoo talabixinta amuuraha sixir bararka ee Soomaaliland oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah shaaca uga qaaday awaamiir kala duwan oo kasoo baxay shirmidooyinkii u dambeeyay u socday guddidaasi iyo sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta casriga ee fududeeya adeega lacag isku dirista ee mobaylka ayagoo guddigani sheegay inay gebi ahaanba joojiyeen adeega isku beddelka lacagaha ama isku sarifka ee taleefanka gacanta gudihiisa. Haddaba guddigan ayaa waxa uu hadlay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee Soomaaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: lama dhaadheer fadhi badan oo lala galay shirkadaha waxaa la isla qaatay in shirkaduhu muddo 5-4 cisho gudahooga ay ku diyaariyaan in adeega telefoonka ee lagu dirayo lacagtu wixii $100 ka yar uu ahaado shilin. Muddadaasoo ka bilaabmaystay 28-kii bishii 1-aad 2018-ka kuna ekayd 13-kii bishii 3-aad 2018-ka. Shirkaduhu way diyaariyeen muddadii ay 5-4-kaas ay socotay, wax cabashii kamay soo noqon, waxayna mar walba guddiga ay u sheegeen inay diyaar u yihiin, waanay hirgeliyeen. Markii haddaba ay soo dhawaatay 13-kii bishii waxay shirkaduhu soo codsadeen in loo ogolaado muddo kamid kooban in ay u ogolaadaan ama ay u bixiyaan adeega macaamiisha in ay isku bedelan karaan mobaylka dhexdiisa oo weliba hal dhinac isku bedelan karaan qofkii ugu jiray dollar uu shilin ugu bedelan karo. Guddidu iyadoo tixgelisay dadka jooga meelaha fogfog sida tuulayaashii baadiyaha, iyadoo tixgelisay inuu iman karo in xafiisyada dad badan ay safaf dheeraan dhaco, waxay u ogolaatay shirkadaha in 4 maalmood ay u bixiyaan ama u fidiyaan adeega ah isku bedelka dollarka laga bedelayo shilinka loo bedelayo shirkadaha isgaarsiinta, taasoo ka bilaabmaystay bisha 13-keedii kuna eg maanta waa bisha 7-iyo-toban waxaana ugu dambeysa caawa 12-toban habeenimo. Sidaa awgeed adeega isku bedelka ee mobilka dhexdiisa isku bedelanaya maanta ayaa ugu dambeysa, wixii maanta ka dambeeya go'aamadu waxay u filayaan sidii hore. Guddidu iyadoo hawsheeda sii wadata waxay ugu baaqaysaa ganacsatada kale, shacabweynaha reer Soomaaliland inay isticmaalaan shilinkooda oo ay waxa weeye uu noqdo waxa wax lagu qiimeynaya shilinka Soomaaliland oo uu noqon dollar hadday tahay adeeg la fulinayo sida hoteelada, sida goobaha kale lagu fuliyo adeega, badeecad la iibinayo hadday tahay, iyo dhammaan wixii la xidhiidha ganacsiga iyo wax kale iibsigu lacagta wax lagu qiimeynaya inay ahaato shilinka Soomaaliland. Ugu dambeyntiina guddidu waxa ay u mahadnaqaysaa shirkadaha bixiya adeega telefoonada, ballankii ay qaadeen iyo amarkii ay dowladda ay la gaareen oo ah inay fuliyaan in ay u dhacday sidii. Waxaanan leenahay qaybaha kale ganacsatada ha lagu daydo shirkadaha isgaarsiinta oo sidaa u fuliyeen. Wuxuu sheegay inay fuliyeen amarkii dowladda, ay hirgeliyeen cabashooyin wixii jirana waxay xukuumadu diyaar u tahay in ay shirkadda la fadhiisato, ay la eegto sida horena loo eegay. Marka shirkaddu waa shirkad waddanka laga leeyahay, waa shirkad isgaarsiineed. Marka waxa weeyaan hawsha diyaar baan lahayn kala doodi doona ama oon kala hadli doona waxay cabanayaan. Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.